بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله هيك قالي وانا اذا سلام يا مير والبو ادون كذا في ساعات كجوكتان ان سيدا دو دنتين وحان اذين ودرجينا يا قيري عافي ما تاما ان شاء الله كسو دو هذا channel كيغ كوكين وذ حياد ان وولاشين حياد وإذن لي مركلا ايو كولنتي وناكسن ان ما ان شاء الله وحان اذين لشير قرينا يا هدو ربيغا ودلي ايسا محو ان رو دي دان اد اركتان اما فورين كان ان سمي ما انتواف ان رو دي اد وجل عن او فيري صفتي ان شاء الله ادنا ومعان ان سيدو كالي رو دي دان اما فورين كان اد اي وجل عن ما شاء الله سيدو هرا اذين كوكو سو شيغي ان نفقا دي سنو ووطا او يعني wax inaa maraq cuntid ama suugo uma baahanaysid maasha allah waa roodi nafaqeysan just kaliya haddii aad ku cabtid koob caana ama koob shaah iyo caana ah way kaaga filan tahay maasha allah uma baahnid inaad suugo ku cuntid marka asxaabteeda qaaliga markii aan dhamaynayna sida ayuu ku soo baxay especially caruurta ayuu aad ugu wanaagsan yahay jileeciisa maasha allah iyo ayeeyooyinkana u sameeya insha allah een marka asxaabteeda qaaliga ah een dalab iiga imaaday gabdho walaalahayga ah waaye oo caruur yar yar heestaan maasha allah een waxaa li dhahay een noo soo samee wax jilcan oo softi ah oo roodi ah maasha allah oo caruurta aan u samaysan karno maasha allah iyo dadka waayeelka ah sidaan ognahay een ayeeyooyinka ama awooyaasha markay yacni da noqdaan ee waayeel noqdaan yacni caruurnimo ayaa loo laabanayaa oo waa sidii caruurtoo kale wax jilcan ayaa markaa u wanaagsan in yacni la siiyo yacni calaajin karaan ama si sahal ah ay u cuni karaan marka walaalahayga qaaliga sidaa ila socda insha allah fiidiyogan waa laga soo dalbaday insha allah marka walaalahaygana waxaan leeyahay inaad ka heli doontaan waxaan rajaynayaa ayaan leeyahay inaad ka heli doontaan insha allah kana faa'iideysan doontaan kana kaaftoomi doontaan in aad yacni banaanka kasoo iibsataan roodi insha allah gacantiina aad ku samaysatiin iyo gurigiina wixii aad ka samaysayna aad hubtid insha allah marka haddana daawasha wacan walaalahayga qaaliga ah sida aan u samaynayo iyo waxyaabaha aan ka samayn doono insha allah soo dhawaada mar labaad ayaan idin leeyahay welcome again. بسم الله حضن وان بلاونينا ان اصحاب تيدا قاليغا اه ان هلكا وحان كو هيسانا لابا كوب اما لابا بكيري او بر اه بكيري عانا اه قاندا ليبتو قاندا دا يرو عصبا اه صوبق اوكون يا سونكر صوبق انا استعمالا يوا بلوبان كي اذيغا اه يسدد مركايا استعمالي كاليسا ان شاء الله مارغارينا باتر اما بلوبان اما صوبق ان حولها ان شاء الله marka hadda asxaabteyda ukuntii ayaan ku shubay baaquliga baaquligii aan roodhida ku qasi lahaa insha allah waa hal xabo beed ama ukun ah intaa dabadeed waxaan ku ridayaa subagii subagga waa blueband sida hore idin kugu soo sheegay kadib qaanta leebata ayaan ku darayaa waa 10 garaan intaa insha allah yeasti waaye ama qamiir ama fixiso cusbadii ayaan ku daray haddana kadib waxaan ku darayaa sonkortii kama badinaayo qaandada ayaan ku qiyaasayaa insha allah 3 qaando oo keliya ayaan ku darsaday oo qaandada cuntada ah kadib waxaan ku darayaa caanihii in yar caanihii ayaan ku daray dabadeed waan qasayaa ama waan walaaqayaa waxaan isku walaaqayaa mukawinaadkii ama alaabtii aan isku dardaray insha allah ee aad arkayseen wixii ee ka koobneed insha allah waa subagii ukuntii sonkortii iyo cusbadii iyo qamiirkii waa intaa ilaa 2 daqiiqo camal ayaan isku walaaqayaa sidaa aragtaan bacdeen burkii ayaan ku darayaa hal koob oo ka mid ah 2 koob kadib waan ku walaaqay insha allah waa arkaysaan sidaa u walaaqayo ayaan filayaa caaga yar ayaan ku walaaqayaa insha allah adiga gacanta ku qaso ama birta lagu walaaqo keega wixii markaa yacni ku sahl
ku sahlan ee aad haysatid ama kuu dhow insha allah, ama kuu fudud ayaad ku samaysanaysaa oo ku qasanaysaa insha allah. Marka dambana gacanta ayaad ku qasi kartaa insha allah. Waan qasaya sida ujeedaan weli insha allah. Burkii koobkii kale ayaan ku darsaday, 2 koob oo kaliya ayaan qasaya insha allah. Caani ayaan haddana ku darsaday sida aragtaan axbaabi. Kadib waan isku walaaqaya intaana. Roodhinaan aad ayay jilcantahay maasha allah, waa very softy, waana ka helaysaan haddaa soo tijaabisaan insha allah. Markii aad qasaysid waxyaabaha burka laga sameeyo si fiican waa inaad u xashtid. Haddii aad rabtid inuu safti kuu noqdo, waxa aad samaynaysid, hadduu jabaati yahay, ceesh hadduu yahay, hadduu roodhi yahay, wax walba uu yahay, waa inaad yacni wixii burka aad ka samaynaysid oo dhan waa inaad si fiican marka hore u xashtaa insha allah. Marka hadda aniga aan ku qaso qorigaan, kadib gacanta ayaan ku soo xashi doonaa insha allah, oo cabaar ayaan soo xashayaa. Caanihii intaa ayaan iska reebay, waa aragtaan kuma wada daraayo inuu aad iiga biyo dhaco ama iiga jilco ma rabo insha allah. Waan soo qasay roodhidii asxaabteeda qaaliga ah sidaad aragtaan. Baaquligaa ayaan ku soo ritay kii aan ku qasaayay markii hore waaye insha allah. Kadibna waan dabooli doonaa, waxaan sugi doonaa muddo 15 ilaa 20 daqiiqo ah biidhnillaah. After that waan isku soo noqonaynaa ila sii socda insha allah. Sida aan u sameynaayo ayaad arkaysaan asxaabteeda qaaliga ah. Roodhidii waa tanaa, way soo faxday ama way soo qamiirtay sidaad indhihiina ku aragtaan maasha allah tabaarakallah. Haddana shaqadeeni ayaan guda galeynaa. Bismillah, halkan waxaan ku shubanayaa bur ama daqiiq, in yaroo daqiiq ah ayaan ku daadsaday dhulka. Meesha marka hore aad ku fidsanaysidna iska nadiifi maasha allah, nadiifa ku ahaato. Kadibna burkii ayaan dhulka soo dhigtay sidaad aragtaan maasha allah. Mar labaad ayaan gacanta u celinayaa oo yacni aan xashayaa masha allah. Maadaama uu qamiiray waa inaad dib u celisid burka si cabir saxsan aad u heshid. Kadibna waan jarjaranayaa sidaad aragtaan masha allah. Si isla eg ayaan u jarayaa oo qiyaas ah oo isla siman. Gacanteeda ayaan ku qiyaasanayaa. Haddii miisaan aad haysatid adiga cabirka miisaanka ayaad ku cabiran kartaa insha allah. Inaad aragtaan ayaan filayaa si hagaagsan u arkaysaan maasha allah. Balansi ayaan u sameynayaa si uu yacni isu la ekaado cabirka. Kadib in yaroo bur ah ayaan ku daadsaday haddana dhulka. Kadibna intaa kadib waan fidinayaa xabadii u horeysay ayaan fidinayaa insha allah. Waan idin tusayaa xabada u horeysa. Inta kalena aniga ayaa soo dhameystiri doona, waayo taamka inuu igu sii bato ma doonayo insha allah, oo boorin aad igu noqotaan fiidiyoogan uu igu dheeraado. Xabadan ayaan idin ku filan ayaan filayaa insha allah. Haddaad aragtaan sida ayaad usoo laabaysaa. Intaa kadib dhinaca iyadoo yacni fidsan ayaad jaraysaa oo weli aada laabin. Makiinada yar ee bitsaha lagu jaro iyo burka ayaan yacni ku jarayaa sidaad aragtaan. Kadib waa soo laabaysaa walaalahayga qaaliga ah, halka ayaa isaga keenaysaa oo waad isku dhajinaysaa halkaa si uu isugu kaa dhago cajiinka ama burka. Intaa kadibna waxaa kusoo laabaysaa xabadii yareed ee geesaha kasoo baxday si ay kaaga fakanin insha allah. Waad aragtaan ayaan filayaa.
أصحابتي روديدي وا ديار ما شاء الله إن وان دبولنا يا حد 5 دقيقة أو كله سي إيه يوغو سو قبير تمر لبان إن شاء الله إنتا كدب إلى الصعودة وحي أنكو سمينا سي آدو أركتان إن أحبابي روديدي وا تنا وا إيسو فحضي أما مر لباد وا إيسو قبيرتي إن لوا حبك لا أيانكو سو بيريي إن أول سجال أي إهد ما شاء الله لوا أيانكو سو درسادة إن أهل مر أوفين كو ذقلية أيان ربا إن مركا أحبابي حبض أكون أيان صو قرا عضي ما شاء الله باقول أيان كسوري دي كدي من وامر مرين أيا سيداد وجيدان إن ما شاء الله وكنت وحكا ساعدين نيسا أما أيكا عاوي نيسا إن الرودي دا دا ميدا بقروح بادان وعسانا يكون قطو أدي آذان مركا أكون هيسنين إسان كدوين قرقاق أكتيسا وحد يعني كوبدالان كرتا عانا بوري أما عانا ير أو مركا يعني آد هيستيت ayaad korka ka marmarinaysaa insha allah oo aad ku bedelan kartaa in booska ukunta sida ay la socda axbaabi intaa kadibna ovenka ayaan gelin doonaa in 180 oo kor iyo hoos ah iyo 4 daqiiqo bacdeen ayaan isla arki doonaa insha allah ovenkii ayaan geliyey in roodhidii sidaad aragtaan walaalahayga qaaliga ah sida hore idinku soo sheegayna 180 oo kor iyo hoos ah iyo 4 daqiiqo ayaan ku karin doonaa insha allah sida ila socda walaalahayga qaaliga ah markuu soo bislaado uu diyaar noqdo ayaan isku soo laabanaynaa in biidnillaahi alkariim asxaabteeda qaaliga ah in waatan roodhidii waan ka soo bixiyey in furinka maasha allah ama foornada waay kulushahay aad ayay u kulushahay insha allah intay ka qaboobeysa ayaan sugaya walaalahayga qaaliga ah sida ay la socda diyaar waay hadda maasha allah waan daboolayaa ilaa 5 daqiiqo ayaan sugayaa in maro nadiif ah ayaan ku daboolayaa biidnillaah inta uu ka qaboobayo ila socda ma sha allah tabaarakallah axbaabi in roodhideeni waatana waa inoo diyaar daboolista aad dabooleysid waxay kaa caawinaysaa roodhida inuusan kaa qalalin oo jileecna kuu noqdo maasha allah haddiise aadan daboolin qalaf ayuu kaa noqonayaa si adagna way noqonaysaa roodhida insha allah sigradkaasna qaata insha allah waatana roodhideeni ugu dambeen saxamadan ayaan kusoo diyaarsanay 2 suxuun maasha allah waa aragtiin siday kusoo baxday aadna way u jilcantaho lagama sheekeyn karo maasha allah markii aad soo tijaabisid oo keliya ayaad ogaan kartaa ama aad garan kartaa insha allah waxaan rajaynayaana inaad isku soo dayi doontaan biidnillaah wax walba waa isku day insha allah qof ku dhashay ma jirta waxaan wax walba waa barasho iyo isku day biidnillaah mar iyo labo hadduu kaa halaabo marka 3aad insha allah wuu kuu hagaagi doonaa marka haddana waxaan idin tusayaa dhexdiisa iyo siduu u jilcan yahay maasha allah iyo siduu u bislaaday roodhida sidaa inay u kala daadato ayaa la rabaa markii aad yacni kala goonaysid haddeese yacni isku dhegto dhexda cajiin ay ka tahay weli ma aanay kuu bislaanin sidaa iila socda walaalahayga qaaliga ah waad aragtaan isaga ayaa kala fuqaaya maasha allah anigooba kala fujinba isaga ayaa kala fuqay marka dhexdiisana waa kaa sidaad u jeedaan wuu qalalan yahay aadna safti wuu u yahay maasha allah 2 farood oo keliya ayaad ku goon kartaa jileeciisa marka walaalahayg waxaan rajaynaya fiidiyogan inaad ka hesheen pliis haddii aad ka hesheen laag iyo sheer iyo sabskraib hadday igu cusub tahay nagu soo biir haddana waxaan idinku dhaafayaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu fii amaanillaah.